waxaanu xiriir la sameynay wasiirka warfaafinta dowladda soomaaliya cabdiraxmaan cumar cismaan yuriisow, waxaana uu ka hadlay howlgalkaasi ay ciidanku sameeyeen isagoo sheegay in guriga magaalada muqdisho uu ka degan yahay cabdiqayb diid oo ka tirsan xubnaha aqalka sare ee soomaaliya, dowladdu aanay ka dambeyn weerarkaasi. Jaamac buule jaamac ayaa wareystay injineer yuriisow. Bismillahi raxmaan raxiim. Dowladda federaalku aada iyo aada bay uga xun tahay falkii ka dhacay guriga senator cabdiqayb diid. Waxaanaan socota baaris ku aadan sababta iyo ciddi ka dambeysay falkaas isaga ah. Sharciga ayaana la horseyn doonaa marka dalaal ciddi kula yaalo. Waxaa socda baaris arintaas ku aadan. Waayahay, inta hadda aad ogtihiin sidee wax u dhaceen? Senatorku waxa uu la hadlay warbaahinta oo v o a ka mid tahay, dhinaciisa inta uu ogyahay wuu sheegay. Dowladdu maxay ogtahay ilaa iyo hadda oo aad nala wadaagaysaa? Runtii madaxda qaranka iyo dowladdaba waxa ka go-an waxay tahay falkaas isaga ah iyo ciddii ka dambeysay iyo baaris dhabac lagu sameeyo, kadibna dalaale iyo sababtii shacabka loo soo bandhigi doono dhowaan marka ay baaristaasi soo dhammaato. Laakiin haba yaraatee waxaan caddeynaynaa inaysan ahayn dowladda federaalku aysan marnaba guriga senatorkana oo ahaa amrin, lamarkaana ay baaris ku waddo sababta iyo ciddii falkaas ka geysatay guriga senator. Waxaad tahay injineer yariiso wasiirka warfaafinta. Senatorku cabdiqayb diid waxa uu warbaahinta la wadaagay sida uu u sheegay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir in ciidamadii soo weeraray ay ahaayeen ciidamo Imaaraadka ka amar qaata. Marka waxaa laga yaabaa inay Soomaalidu hadda isweydiinayaan sidee suurtagal u tahay in ay falal ka fuliyaan magaalada Muqdisho ciidamo dowlado kale ka amar qaata iyadoo dowladdu ay sheeganayso inay maamusho. Haba yaraatee ma jirto ciidan dowlad kale amarta wadan gudihiisa ka howlgala. Annaga maaragtay arrintanna senatorka iyo wuxuu yiri inaa maaragtay waxba ka qoran karno ka dowlad ahaan xaqiiqada iyo sababta iyo wixii dhacay aan la wadaagi doono shacabka sida uu dhaqdiyaha badanna loo soo bandhigi doono. Asaga wuxuu codsaday in la baaro sida adigana aad u sheegtay, waa dowladdu way baaraysaa waana lasoo bandhigi doonaa. Marka waqti ma noo sheegi kartaa aad isleedahay baaristaas waa laga yaabaa inay soo afjaranto ilaa iyo muddo intee la eg? runtii sida ugu dhaqsiyaha badan marka fal noocaan oo kale waa dareemi kartaa midnaan gaara iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaraha Kenya in falkan isaga ah waa si dhaqsa shacabka loola wadaago siday wax u dhaceen ciddii ka dambeysay, islamarkaana waa sharciga loola tigsan doono cidda alaala ciddii ku xadgudubta oo ahaa sharciga dalka.